مسؤولين تسرى أورك بشع عسي سومال الآن كلن كم بلادنا يسقوي مادين كاسو أي كشع عنايان إن يفلون يان قان كم دحينها تمريض سومال الآن مدن أحمد محمد محمود سينايو إكو أدنى إن هيدا عالمي إيكو محل جيبا أي كقرب قاتان قرمة كلاف في دنا يو دت كرير سومال الآن إكو دقن دجان ذا أبارتو صابيسي سلوس متبحيو دت كأي الدنيا ذو دبع قدوميها ururka bisha casii Soomaaliland Ahmed Abdi Bakal ayaa warbaahinta u sharaxay ujeedada ay salka ku hayso kulankan ay isugu yimaadeen madaxda iyo howlwadeenada bisha cas ee ku aadan gurmadka loo fidin doono dadka abaaruhu ay saameeyeen ururka bisha cas ee Soomaaliland isaga oo ka jawaabaya baaqi xukuumadda Soomaaliland qeyladaanteedii khaas ahaan gobolada galbeedka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo gobolada barigaba wuxuu bilaabayaa hawlo wax loogu qabanayo dadka abaaruhu saameeyeen ururka bisha casi gobolka Maroodijeex iyo gobolka Awdal wuxuu ka bilaabayaa biyo dhaamin gobolka Maroodijeex hawdkiisa ama koonfurtiisa lix degmo oo kamid ah oo aad degmooyinka Sabowanaag, Salaxley, Balay Gubadle ilaa Farweyne iyo Gabiley iyo deeb galbeedka lix degmo ayuu ka dhaamin doonaa biyo degmo walba 10 booyadood ayaa la siin doonaa insha Allahu marka 3000 oo foosto ayaa loo dhaaminayaa gobolka Maroodijeex gobolka Awdal isna sidoo kale 1500 oo foosto ayaa loo dhaamin doonaa arintaas oo aan mar kaliya ahayn laakiin ay dhici doonto insha Allah waxa kullay mar waxa ugu tala galay anagu inaan 3 bilood aanu dhaamino laakiin 3 bilood waxa dhici karta in roobku bay naga soo gaaro laakiin sida ugu dhaqsaha badan in 3 jeer marka gobolka Maroodijeex oo kale wuxuu noqonayaa 3 jeer oo min 3000 oo foosta waa 9000 oo foosta gobolka Awdalna wuxuu noqonayaa 3 jeer oo min 1500 oo foosta waxa weeyaan 4500 oo foosta aanu mashruuc ka dalbanay European Unionka kaasi oo hordhiciisi intan biya dhaaminta ay noqonayso insha Allah mashruucaas hadduu na soo gaarana inaanu dadka waxyaabaha abaaraha kaga hortagaano muddo sanad ah mashruuc sanad ah oo in laga yaabo in barkada loogu sameeyo ama kuwa ka jaban loogu hagaajiyo ama waxyaabo kale loogu qabto ayaa bilaabmi doona sirkaal ka tirsan ururka bisha cas ee Soomaaliland ayaa dhankiisa tafaasiil ka bixiyay adeegyada bisha cas ay gaarsiin doonto dadka ay abaaruhu hayaan biyadaan bisuun maaha waxa kale la socota waxa la yiraahdo biyemire oo ah filtro dadka la siinayo dadka magaranaysa caruurta leh ee caruurta yar wata iyo dadka waaweyn si loo ilaaliyo tayada biyaha